ogaadeen kugliya hare digeed kama sal guuraan ee galadiya garlo gubayla gowlaliya cada guduudkii danood laga idlee geedlabkii hore ee gawo kuma lisan reer wafa garawadoodii hadday waayo gool aftameen gaabshe reer dalale dhaantada ma goodaadiyaan gol ciyaareed ee ma gooshoro doobgaamiriyo goonyo heegani geeliina maba haybiyaan garafka dheeraa ee saxaliya abaar guunaba geedho meersaday haaruun iskaasire markay garawo aaseena gadiid hare digeed kuma dabrido gabanka doolaale reer cali hadhuub lama galaan baatir godol weyne ma gadoodo reer fiqiciga geelan diriireed ee gulufkii tigreyga iyo jabhada gaadaya badana gabad weeye nimankii dhulka gaadhka ahan jiray mareexaan gobaad kuma dhaqaan gedi iyo doolo way galgaduud intii joogtay buugaagu sii hadhay gaashaanlayaashii waqtaa gaadada u dhigay cabdiweli iskaaxeedintii laga golroonaayay markuu guuldaraystay abgal shirib garaaceen afarta ma kala gaabin ee gibisha ma u jiiday maansada sidii inan golyeed ma ugu geeraaday gardariya gafiyo maag dhammaan gocasho ma u jiiday sidii dirir goyaad oo mar kale godol cusbooneeye gudguduudka waa beri saraar mayay ku gaylaasay godamadu intay buuxsameen oo dunidu geedowday oo geeddii laga reebtay baan soo gadaal celina suugaanta guunka ah ayaan go'an togaalay inay waxaan midigta kuu gelinayaa mawjadii gabaya inay godob la'aan tahay tixdani dunida gaarsii habar gidir go'aankii ma leh iyo geesinimadii hadday beri geyiga howlayeen gaabi faraski iyo biyomaal gacmaha loo qabtay guul u filayana waa kaa gurguurta ku fadhiya gogoshii caydiida farta aan ku godo waa ninaan garasho dheerinay golayaasha qaranka waa kaa gaar u leeliyaday garsoorka iyo fulintii ka yeel goof u leeyahay.